dekada magaalada Berbera ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay bay ahayd mid aad u mashquul ah kadib markii dekada laga heshiiyay khilaaf u dhaxeeyay shirkadda DP World iyo waliba ganacsatada alaabta kala soo degta waxaana intii aan maanta ku sugnaa dekada magaalada Berbera kamarada telefishinka Star qabanaysay mashquul aad u badan iyo waliba shaqaale weynaha dekada iyo kastamka Berbera oo si xawli ah u shaqaynaya iyo ganacsatada si fiican ugu adeegaya isla markaasina shaqada u dadajinaya maadaama shaqadu isgaadhay muddo laba maalmood ahayd oo hore aan dekada laga shaqaynin maareeyaha dekadaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdullaahi oo isagana ka wareysanay khilaafkii u dhaxeeyay ganacsatada iyo maamulka shirkadda DP World ayaa waxa uu sheegay in khilaafkaasi la soo gabagabeeyay isla markaasina aanay marka horeba jirin wax taariifada ah lagu kordhiyay ganacsatada Soomaaliland ee dekada wax kala soo degta balse isbedelku ahaa xagga sarifka aad mahadsantahay runtii de hore waa loo ogaayo shaqadu way istaagtay sababtoo ah sixirka sarifka oo kala duwanaa suuqana ahaa 9600 dekadana ahaa 7000 ayaa shirkadda DP World waxay ku dartay 1500 oo shilin mana aha tacriifad la kordhiyay laakiin waa sixirka sarifka in kor loo yara qaado DP World iskama kordhin mana kordhin karto haddii aanay la tashan dawladda Soomaaliland wada hadal muddo dheer codsigaas oo yaalay in ka badan 7 bilood dawladdu waxay garoosatay in loo kordhiyo 1500 la kordhiyo ee sarifka ah sida dadka qaar sheegayaan ee ay leeyihiin tacriifadii baa la kordhiyay waxa la wax ka jira ma jiraan tani waa inta u dhaxaysa sarifka suuqa iyo ka bangiga waana fiicantay runtii inuu jiro sixir siman oo dalka dhan ka dhaxeeya laakiin dawladdu iyadoo tanaasul u sameynaysa dadweynaheeda iyo shacabkeeda ayaa mar walba kabis ay ka sameeysaa inay sarifka dollarka hoos ay qaadanayso ay hoos u dhigto alxamdulillah rabbil caalamiin wada hadal badan oo ganacsatada aan la galnay taasoo hogaaminaya ganacsatada gudoomiyaha chamberka Mr Jamal ma jirto run ahaantii iminkana shaqadu si fiican bay u socotaa waxaan aad ugu mahad celinayaa wada shaqaynta buuxda naga dhaxaysa ganacsatada Soomaaliland waxay ku soo caanamaashay istashi wada tashi iyo isu tanaasul fara badan waana kaynu halka ku marayno mana yihiin cid khasabna lama khasbay wada tashi baa guul lagu gaadhaa alxamdulillah rabbil caalamiin meel fiican bay maraysaa saakaba waa arki doontaan dekadu sida u shaqaynayso waxaan rajaynayaa insha Allah inaan ganacsatada yeelan doono shirar joogto ah oo bishii mar ama labadii bilood mar wixii caqabado yimaadana aan wada hadal iyo isfahan aan ku dhameyn doono insha Allah ganacsatada dekada wax kala baxayay iyo waliba wakiilada ganacsatada qaarkood oo telefishinka Star isaguna kula kulmay dekada Berbera waxay u sheegeen in shaqada bilaabeen isla markaana si fudud loo ku shaqeynayo labadii maalmood ee ugu dambeeyayna alaabtu ay dekada ka baxaysay muddada dhowrka cisho taagneed si fiican oo habsamile bay u socotaa ganacsataduna waxay u hoggaansantay amarkii ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii ay u arkaysay xal in ay lagu hawlgeliyo sidii ay u socon lahayd maxaan ku raayay biceeshada ka soo degtay dekada Berbera Cabdiraxmaan Cabdullaahi kompaniga waa Nilfa ma sha Allah dekadii maanta waa taas way kala socotaa alxamdulillah hawlaheedu si wanaagsan buu socdaan haweenka ka arkaya shiinaydin macalina waxaan ku rahdaa hawluhu saas u socotaa sida loo socotaa shaqadii si fiican buu socotaa inkastoo wixii anigu aan ka cabanaynay iyo cabashadayda aan la qaadano TPD wuu la qaatay lacagtii si lagu kordhiyay haddana danta qaranka iyo danta xukuumadda soo jeedisay ayaan u hoggaansanay la gaarsiiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda si habsamiya ilaa shalay toolo u socota shaqadu si fiican bay u socotaa waan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dareenka shacabka oo la qabo runtii ganacsatada waxay soo gudbinaysaa way kordhin kartaa inta qiimo la kordhiyo qiimaha dul saari kartaa laakiin markasta waxay reeyeen ka hadlaysaa qofka director taxpayer-ka ee runta sida fiican inta badan lacagta u bixinaya qofka danyarta annagoo dareenka shacabka sidna waxaanu joojinay shaqada si annagoo culayska u diidayna haddana waxaan duubi bilownay markii xal laga gaaray inay shaqadii hakatay si fiican u socoto si fiican isla jaan qaaday
kasankii ganacsatadii xukuumaddii intii hawshii hawluhu sidii loogu talagalay bay u socdaan. Mubaarak Nirig, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Berbera.